reer hargeysa ba maalintii ugu horreysay dayuurada arkaan way carareen si saama ogidin toddobaad baa birtii weynayd naloo tumayay buu yidhi marka qiyaamuhu dhacayo sanqad weyn iyo waxbaa la maqlayaayo waaloo qaylinaysa ka soo gashay ololahaa wax cirka duula oo dowladda ingiriis leedahay ayaa iman doona yaan la biqin reer hargeysa ba maalintii ugu horreysay dayuurada arkaan way carareen si saa ma ogidin oday odayadan reer hargeysa ka mid ah ayaa berigii sheekeeyey deetana wuxuu ugu yidhi gaalkii ingiriis baa wuxuu nagu yidhi wuxuu lahaa buu yidhi laba bahal oo la tumo dee ma jirin waxaan laga hadlayo waxaan wax la isku gaadhsiiya waxa kan may jirin marka waxaa jiri jiray undawan waxa la yidhaahdo bir weyn oo la tumo arrimaha waaweyne markay jiraanna bir weyn baa la tumi jiray arrimaha yaryar markay tahayna bir yar baa la tumi jiray toddobaad baa birtii weynaydna loo tumayay buu yidhi oo la garaacayay ololahaa wax cirka duula oo dowladda ingiriis leedahay ayaa iman doona yaan la biqin yaan la shakinin dowladdaa leh wax dhibi ma jirto siduu ingiriiskii waxaa u sheegayay buu yidhi waxaa loo waday ayuunbaa xoolihii iyo dooxa hargeysa ka cabayunbay maalintii dambe halkaan naasa habloo dhinaceedunbay iyo waqac loo qaylinaysa ka soo gashay wixii xoolo cabayay waa dideen wixii shimbir geed saarraa waa yaaceen raggiina way carareen buu yidhi markaasaan ku yidhi oo dadku maxay u carareen adeer markaasuu yidhi culammadaanu ka maqli jirnay marka qiyaamuhu dhacayo sanqad weyn iyo waxbaa la maqlayaayo yacni ninkan waxaa la garanayn waxaan wuxuuyi waxay nan garan haddaynu gaadhi inagoaan weligeen arag gaadhigan iyo waxaa lagu sheegayaa waa shalay 1905 baa gaadhigu horreeyey dunida la dhaqaajiyey 1905 waa 120 sano oo waxaan gaadhin haddii aynu halkaa gaadhi ku arki lahayn mayse odhan lahayd uu iska samaysma rumaysan lahayd haddii ninku yidhaahdo ciidunbaa isu tagtagtay uno evolution siday u socotay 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 ayuunbu gaadhigaa soo baxa wax rumaysan lahaa ma leedihin waayo maxaad ku diidaysaa iyaa waxaad ku diidaysaa miya garanaysaan war gaadhigaasi just evolution chemicalist baa isu tagay ciid baa isu tagtay dhagax bay qaybi noqotay qaybi quraarad bay noqotay qaybi bir bay soo baxday qaybi caag bay noqotay qaybi tayr bay noqotay dan akhiiran gaadhigaas umaa soo baxay maxaad u diiday waxay yidhahdaan caqligan sida ilaahay u abuuray waxa systemka la yidhahdo wax hadduu system yahay order hadduu leeyahay nidaam hadduu leeyahay wuu iska ahaaday ma aqbalo bini aadamka